waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan dhalashada nebiga lagu weynaynayo oo waxa weeye layskula dardaarmayo oo jiilka loo tilmaamayo oo loo sheegayo waqtiga iyo taymka iyo waxay xambaarsan tahay. Culimada waxaan leeyahay khayr Allah siiyo cidka soo soo agaasintay oo waxa weeye meeshaan xafladda keentay oo annagana noo yeerto naga soo qaybgelisay. waxaan leeyahay aad iyo aad baa u khayr badantiin. waxaan leenahay dhalashada nebiga in la weyneeyo oo la jeclaado haddii culimaan wada nahay waa wax saxa wey. qof kasta waa laga doonaya jeclaanta nebiga iyo dhalashadiisa iyo waqtiga in la baro jiilkana waa wax dee ummaddeenna iyo islaamnimadeenu ay ku dhisan tahay wey. marka waxaan leeyahay culimada aad iyo aad baan ugu baraarinayaa, annaguna waxaan leenahay tan keliya maahay, meelo badan baan ka soo qaybgeli doonaa oo rabnaa inaan mar walba joogno. waa shaqo badan nahayoo dad raaciya la raaciyaba nahayoo dee waa laga yaabaa waqtigu mararka qaybtooda inuu noo saamixi waayo. taa la aligeed haddaanna weydaan hadhiidanaba gaxgee jiraadiin. marka waxaan leenahay aad iyo aad meeshaa ka soo jeednay, dadkaan ka soo jeednana culimada ka mid ahaan jireenoo waayadan baa beraa iska soo baxday. culimada laftigeeda fariin baa u farayaa maanta. waxaa la rabaa culimadu inay dadka dhiiggiisa banaynaya laftigooda tacliiqiyaan baa la rabaa oo aamuska ka daayaan, sababtoo ah diinta ilaahay wuxuu kuu baray ummadda inaa u tacliiqiso u sheegtaa lagaa rabaa. waxaa lagaa rabaa inaa kan murtadka ayoo dadka dilayo dhiigga banaynaya aad ummadda u tacliiqisoo aduu kala caddayso. adiga ummaddii islaamka waxa weeye risaaladii adaa sida weeye qofka shiikhu isagaa risaalada sida. waxaa laga rabaa inuu tacliiqiyoho sidaan annaga booliska usoo qabanayno ninka mataqaanaa dhaawaca geystay iyo kantuuga iyo kan la xiraaya iyo la geynayo baalkii. ininkana waxaa laydhi ka rabaa inaad tacliiqisaan habeen iyo maalin oo masaajida ka istaagtaan oo mawlaca ka istaagtaan oo markaa dadka fekerka xun qaadanaya oo dadka ku shubaya si ay beri uga noqdaan oo islaamku uu jidka la rabay u qaado. waxaan leeyahay mar badan inaan arrintaasu amnigeenna iyo istiqraarkeenna waxbay taraysa, dadkeenna wax magaratadaa waxbay taraysa oo jidka soo gelaya. aad iyo aad baa u mahadsantihiin.